madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa ka hadlay heshiiska saddex goosoodka ay Soomaaliland la gashay shirkadda dekedaha maamusha DP World. Waxaana madaxweynaha Soomaaliland si adag uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay fargelin ku samaysay qaranimada Soomaaliland, ka beddelkeedna Soomaaliland aanay dul qaadan karin arrin kasta oo Soomaaliland qaranimadeeda wax lagu yeelayo. Isagu madaxweynuhu arrimahan ka hadlayna wuxuu yidhi, sideed boqol sannadood xoolo iyo qoraal iyo hanti iyo kale wixii aa lahaayeen ayaa la waayay oo arrinkaa burburiyey magaaluma haysti diyaaradii hargeysa ka kacday ee hargeysa duqaynaysay madaafiilii uma taranayay dhaawaciideedeeda boqolaal ka ahaa diyaaradii rushaysay inaan tarmaadmeelmeelkaa joogtay maasoo kumay iman xorriyadda iyo saxaa xoolaada ay dowladaha ay soo laga gashay sheeko balaareed iyo hadal iyo bayro dhiigga oo farabay ku tiri maanta ayaa lagu hayaa dhalyar baa u tiraadaga dhalyar bay kaa ahayd faafaan bay kaa ahayd inta ka hadlayso ma buuxo waseelada ma buuxo way raadahay waxaan soo booyaa taa waxaad qaaday maanta oo kaayar ee waa iclaan dagaal gudoo wuu hegelayaa heshiiskaas barbara caalamka horrabaa soo maraya ismaan axmed ismaan star tv hargeysa.